الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت كتب موضوع أنا دلوا داق الدونو إن شاء الله تعالى كلمات كوبان وحن نقول دونا سيدة والألكي وشاقي شيخ لوير عبد الرحمن وتأملات في سورة سبأ أو في قصة سبأ أما فيرن أن إيجي إنه إن شاء الله تعالى وكد الفكر إنه سورة سبأ سورة كم إذا قرآن كريم كأهويه إن إنه وح عبر دروس أو كوان كقاضنه إن شاء الله تعالى أنت أنا نقولين لبكل مدود مركوه الرئيس وحنو مهد علينا يا دمان والله سوق بن قابيي شروينهن قروح ضبضن مؤسسة أنصار السنة ولال كان شيخ عبد الله عبد الرزاق عبد الله جير أما جنرال جير سيد الغوشة جاي ومدح ذكية هاي يا رجل شقينا يا هي أنت كسوة قيب قاضة طيبة كل كان سعودي أرنتيسة وحنك لو مهد علينا يا أنت صاح حاضر تي ودقي سنيسة إن الكلمات كان دقيسته يغنى وهم هاد علينيا مثل الله بعد وحان ليا هاي مقدمة أهانا مهور دعاهان أبشروا كوب شاريست دينتان إيو إهل كيده إني قولي سنيان مستقبلك مستقبلك دير إيو فيوجر كان إني إيضو لا هاي دينتان إلهي سبحانه وتعالى سيدو يري ولا ينصرن الله من ينصره إلهي سبحانه وتعالى إن تنصروا الله ينصركم وما النصر إلا من عند الله مركة قوشة إن الدين تانو لا ذهي مستقبلك تاسكو بشاريستا سيدو النبي عليه السلام بقولني أبشروا ولا بشروا ولا تنفروا بانيدين كو بشارينيا كلن كان وحو كم ديا هي وحيالها تصنايا وحن ساولا يا هي ولا ليال وحويه صدن سنة ما فرتن سنة كور أما كنتن سنة كور عمرك أمضاها ووح يروي لكن سورة دو سيدان وكلمة هانشرين يحلقيا بعدني يرضى إيو إناني سو قارين أما أي ديب قليسو أما حزن قليسو أما مروق قليسو وحيالها عقبات كا إيو ديباتوين كإسلام كا إيو داد كيسا كهوري مانا إيا إنا يحوغا مروق قليسو هم مروقونينا أبشروا لا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين وحان أنا أقول دائر يعني عمري هذا ومضاه مركل سيوا دائر هاي أنسو قاري مدة سنة دين شيء جاي يدو قبر حسان وحجابا أيرتا يدو نند اللي يراه ولا بتنجر أهي وعمر هذا تشوجو أما حرم كأوتقو أما مساجد أو كبدية أنا جالسو قارني ما أنت أنا وحبو حينية أما مساجدة أما كل ماذا لأن يرى رجع دمر بله دين تواجه هروح إلى نجر علماء كوان يضد كوان با إلى نجري أو أجر مجري سنة كهر ما أنت لما أنت وحاتين حراس وحاتين دنديت إلى لنايا ما أنت قف أقف كره أما إيه يرديه كره ومدى إسلام كأكتر دمتشو وما ضرهم باقي الناس مركة تاسونا بشاروين كي كمتها انت ادانك قد بموضوع انا دين لو داقا يوسان شاقي وحوي سورة صدا محانو دورتي سورة دان انان كهالو وحوي هورتا قرآن كريم كأهوردن وحان روا انان مركة لئن حصوصيو انو يهي شرفتا كلية شرفتا كلية او ان لان هاي هدان مسلمين هاي وحا كليا يوضد كليا فهم كيد يكدقن كيدا ان كغاري كرنو شرف الدنيا اخره جد كلو اللي اسكو ديا ما جيرو وا لوغون غوبيا وانه لذكر لك ولقومك وسوف تسالون وانا لين ويدون دونا يوم القيامه مركا شرفي واتاس وحان كلو قصدا اسو دورتي
waxaa ku jirta qisooyinka quraanka sheeko xariir maaha waa sheekooyin dhab ah oo dhacay ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu sheegay sababta uu qisooyinka noogu sheegayo saddex arrimooda u weyn الله سبحانه وتعالى وحي لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون صدح الرموض بإله شيء قصوينك إلهي وحي أولينا يا إن لغو عبرقاته لغو وانقاته لغو تسالقاته أي إلهي أولينا يا لبو waxaa ku jira hanuun laga qaato iyo tilmaamo laga qaato iyo xusuus laga qaato qisooyinka iyo duruus laga qaato saddex waxay ziyaadisaa iimaanka qof iyo yaqiintiisa iyo rumayntiisa kitaab ayay ziyaadinaysaa saddexda arrimood ba qisooyinka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo wariyay taas darteed qisadan hadda aan ka hadlayno suuradda aan ka soo qaadanayno waa suuradda magaca ay xambaarsan tahay suuratu saba waxay xambaarsan tahay magaca ummad ummadaha ka mid ahayd taariikhda soo martay oo qowmu sabaa la yiraah ee meel yeman alla yiraahda degi jirtay ilaahay subxaana watacaala wuxuu sheegay qisadu saddex aayadood shan aayadood keliyaba ku soo aroortay oo suuradda ka mid ah suuraddu waa afar iyo konton aayadood shan ka mida keliya ayaa qisadaas ka warramaysa shantaas aayadood buu ilaahay magacaa suuradda u siiyey wuxuu ilaahay tilmaamayaa aayadaha shantaa bilowgooda qisadan bilowgeeda calaamad iyo aayad iyo cibro inay ku sugan tahay qisadan aakhirkeedana qisada shanta aayadooda wuxuu ilaahay tilmaamay mar kale ku soo celiyey cibro inay ugu sugan tahay dad gaar ah waa dadka caqliga leh ee qur-aanka ku fekera ee shaakiriinta ah ee mu'miniinta ah kuwaas keliya baa haddana waayana waanadaas iyo cibradaas keliya ka qaadan kara laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun buu yidhi ilaahay subxaana watacaala aayad baa ku sugan aakhirkeedana wuxuu yidhi inna fii dalika laaayaatin likulli sabbaarin shakuur aayada ugu sugan calaamad baa ugu sugan cibra ugu sugan laakiin waa iyay ugu sugan tahay maaha cid walba maaha cid walba ciddaa iska akhriso iska dhegaysata cibra uguma sugna cidda iska dhaafta cibro uguma sugna darsina uguma sugna waxaan rabnaa marka inaan ilaahay naga dhigo kuwa ilaahay uu sheegayo uu yidhi inna fii dalika laaayaatin likulli sabbaarin shakuur kuwaasoo ka cibrada ugu sugan tahay inaan noqonno walaalayaal waxaa kaleeto oo aan xusaynaa qisadan aan u xusaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda ama qisada suuradda saddex qisa ku soo aroor qisadii nebi sulaymaan calayhi salaam nebi daawuud calayhi salaam iyo qisadii wiilkiisii isna nebi ahaa nebi sulaymaan calayhi salaam iyo qisada nimanka la yidhaahdo saba ama qowmka la yidhaahdo saba marka u horeysa suuradda si guud ahaaneed shan mixwar aan idinka siiyo waxa ay ka hadlayso si guud ahaaneed suuraddu shan arrimood oo waaweyn bay ka hadlaysaa arrimahaas waxa weeye marka koowaad ama aayadaha u horeeya ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdigiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa rabbinimadiisa ilaahnimadiisa mulkigiisa cilmigiisa ayaa aayaduhu ka hadlayaan aayado kale oo qur-aanka isla suuradda kusii jirana u ka hadlayaan mawduuca koowaad oo suuraddu marka waa towxiidka iyo iimaanka iyo ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isagu adduun iyo aakhira leeyahay cirkiyo dhulka inuu leeyahay iyo waxa u dhexaysa iyo waxa ku nool waxa ka socda oo dhanna amarkiisa inay ku dhacayaan habeen iyo maalin ilbiriqsi kasta wax cilmigiisa ka baxsanina adduunkan inaanay ka dhici ahayn ummadaha ku nool insi iyo jinni iyo xayawaanaad iyo waxa ku nool oo dhanna isagu inuu muraaqabaynayo u jeedo oo indhihiisa ay taagan yihiin waa towxiidka iyo iimaanka qalbigaaga in lagu xiro waana qur-aanka waxa uu ilaahay u soo diray wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun kitaabkan qur-aanka ay wuxuu rabaa dadka inuu ilaahood ku xiro rabbigii abuuray
marka suurad walba waxayna xusuusinaysaa iyo aayad walba tawxiidka ayayna xusin ilaahay inaan ku xirnaano taas inaan ku gaari karno waxa laale waxaan u baahannahana ilaahay subxaanahu wa tacaala ma weydiisan karnaa wixii aan ka magangelin oo dhib ah oo na haystana ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaan uga cararaynaa mar walba in la xusuusiyo taas ayay aayaduhu ku bilaabanayaan qayb waa taas qaybta labaadna waa qisooyin saddexdii qiso aan sheegay qisooyinkana tusaaley u tahay dadka mu'miniinta iyo dadka kaafiriinta ah oo ilaahay ku kufriya ama nicmadiisa ku kufriya saddex mawduuca saddexaad waxay suuraddu taqriirinaysaa mawduuc caamaho qur-aankao dhanna uu akidayo ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma dulmiye abaalmarinta iyo ciqaabta labaduba waxay ku jiraan qofku wuxuu isagu kasbado iyo sababaha uu la yimaado waxay tusinaysaa ilaahay subxaanahu wa tacaala qowm hadduu ciqaabayo waa macaasi ay kasbadeen iyo dembi la yimaadeen haddii uu qowm ilaahay subxaanahu wa tacaala nolol wanaagsan adduun iyo aakhiro siinayaana wuxuu ku siinayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalgud camalkooda liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ulaa'ika lahum maqfiratu warisqun kariim waladiina sacuu fi aayaatina mucaajiziina ulaa'ika lahum cadaabun min rijzin aliim labadaas waddo unba la kala marayaa taasna way taqrinaysaa qur-aanko dhan waa saas wixii dhibaato iyo ciqaab dhacaya ama nagu dhacaya wax gacanteennu kasbatay ilaahay subxaanah wa tacaala cidna kuma dulminayo camal saalixa iyo iimaan haddii lala yimaadana abaalmarin wanaagsan buu ilaahay subxaanah wa tacaala dadka siinayaa qodobka kale oo suuraddu ay taqriirinayso waxa weeye waddada xun inay dadku waddada wanaagsan ka leexdaan laba sababood ama laba qolo oo sabab u ah laba jiho baa sabab u ah dadku inay ka leexanayaan waddadii wanaagsaneed inta badan labadaasna ilaahay qur-aanka kariimka ah wuu ku tilmaamay suurad isla suuraddaanna wuu ku tilmaamay mid waxa weeye ibliis ilaahay subxaanahu wa tacaala qisooyinka qisada reer saba marka uu tilmaamay iyo ciqaabtii ku dhacday nicmadii la siiyey ay ku kufriyeen kadibna ciqaabtii ku dhacday ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaqad sadaqa calayhim ibliisu dhannahum fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin ibliis baa yacni way rumeeyeen dannigiisii ahaa intooda badan waan kaxaysanayaa ilma aadan way u rumeeyeenoo isagay raaceen wamaa kaana lahu calayhim min suldaan xoogna kuma u lahayn laakiin iyagaa raacay hadda dadka waxaad arkaysaa midka oranaya hadda shaydaankii baana duufsanaya maaragtay shaqoobal noo duxee shaydaankaad ma iska dhicisid maugu duufsana xoog buu kugu leeyahay ma jajuub buu kugu leeyahay kuguma lahaa jajuub kuguma lahaa xoogna kuguma lahaa xujana kuguma lahaa mid waa kaas qolada labaad oo ummadaha waddada ilaahay subxaanahu wa tacaala ka lumisa waxa weeye waa qowm iyaguna ibliis ku daba xirtay ama ku xarig xirtay oo bani aadamka ka mida ama qowmamkaas ka mida oo ah kuwooda mujrimiinta ah kuwooda mustakbiriinta ah kuwooda kibirka badan kuwooda inta badan ummadahaas hogaamiya ayaa waxay u horseedaan inta badan waxay u horseedaan inay jahannamo iyo naar iyo cadaab ku shubaan for example tusaale uu soo qaado fircoon oo kale iyo malays fircoon hal ruux buu ahaa hal ruux buu ahaa yaa ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaara wa bi'sa alwirdu almawruud hal nin weeye ninkaasaa ummad dhan intuu hogaamiyey oo xumaan ku hogaamiyey ayuu naar ku shubay oo ku arooriyey ya aayado kale ilaahay wuxuu tilmaamaya xoog kuma u lahayn quwad kuma u lahayn qalbigooda ma hantin karin caqligooda ma hantin karin laakiin iyagaa raacay iyagaa raacay oo nebi muuse calayhi salaam oo hortaagan bay fircoon ka doorteen oo la hadlaaya alla subxaanahu wa tacaala aayad kale ku tilmaamaya saas walaqad arsalnaa muusa biaayaatina wasultaani mubiin ilaa fircawna wamala'ihi fattabacuu amra fircawn wamaa amru fircawna birashiid way kale labadii waxay raaceen ninkaasay raaceen
kii nebigana waa diideen, kii rasuulkana waa diideen. Marka dad waxaa la yiraahdo mala, qur'aanku ku tilmaamo madax, hogaamiyaal, qowm u ah mathalan qowmu Thamuud, qowmu Saalix, qowmu Caad, qowmu Huud, yacni raggoodii madaxda baa hogaamiyey oo iyagaa ku shubay naar ku shubay. Thamuud qowmu Saalix 9 nin, wa kaana fi lmadiinati 9 rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. 9 nin oday oo odayaal u ahoo hogaaminaya ayaa reerkaa hoojiyey, reer dhan bay hoojiyeen oo naar ku shubeen. Wa makaruu makran, wa makarnaa makran wa hum laa yashcuruun, fandur kayfa kaana caaqibatu amrihim annaa dammarnaahum wa qawmahum ajmaciin fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu. Hadda walaalayaal u fiirsada, ummad dhan oo laga yaabo malaayiin inay tahay baa waxaa baabi'inaya oo duminaya oo halaagaya taariikhda qur'aanku siduu nooga sheekaynayo, maalin walbana soo noqnoqota cibrada qisooyinka la rabo in laga qaatana ay tahay waxa weeye in yar ayaa waxay baabi'inaysaa mustaqbalka nolosha, jiritaanka, sharafta, badbaadada ummad dhan bay baabi'inayaan. Sida 9 nin halkaa u baabi'iyeen, sida halkaa nin keliya u baabi'iyo Fircoon la yiraahdo, sida kuwa badan ay u baabi'iyeen ummado badan qur'aanka dib ugu noqda. Waxaan aad idinka codsanayaa inay qisooyinkaas dib ugu noqota. Dadkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo sheegay. Ugu dambayntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mixwarka ugu dambeeya ama qaybta shanaad oo suuradda ka hadlay waxa weeye inay dadka markay waxaas oo dhan uga sheekayso tawxiidkii iyo Ilaahay ku xirnaantiisa loo sheego, oo qisooyinka dhacay ummadiisaba iyo qoomkii kale loo sheego, oo dadkan dhibaatada samaynaya ee u hogaaminaya loo sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo khatimayaa inuu noogu yeero inaan fikirno, caqliga isticmaal. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا وارفكر إسلام كان كفكر توحيد كان إيمان كان قرآن كان بنان كان لقمكين ضدبا وحي أرونيان كوهروح ورنجرين أساطير الأولين. Hadda waxaa jira dad oranaya 14 qarni ka hor uu soo degay, ma hadda la isku xukumi karaa? Ma hadda la raaci karaa? Ma haddu dastuur noqon karaa? Yaa muslimiinta Soomaaliyeed oo muslimiinta aha abban an jaddin oo dastuurkooda uu yahay ayaa waxaa la leeyahay 15 sano 15 sano dastuur aan loo raadinaa, lama kala bixin karo, lama kala saari karo. Waay maxaa dhacay? Dastuurkii baan dhammaystirnay. What kind of dastuur? Waa dastuur, we have dastuur. Waa haysanaba dastuur. Isagoo ku socdo waayo bas. Say qaata way waa malaha. Marka kuwaar waxaan jiraa asaatirul awwaliin, hadda qowl kale to cusub waxa waay. 14 qarni ka hor baa la isku xukumi jiray, gacana la goyna, qofa la jarajmina, qofa ka ahkaamtu waxay soo qaataan xuduuda iyo wax la midka ah. Inta muslimiintu saayihiin, Soomaalina ka mid tahay, la nasra. قول مجلس عزنا مجلس الدولة شرفنا مجلس أدون كنا شرفنا يقول يا شان هاسوغين ولا هاسوغين هاسوغين لا يمكن يا إخواني. مركب وحلو بينا فكرنه قرآن وحنا وينا فكرنه أو كو فكرنه ربي كان ساقو حرنا الله شرفتا سيكو جرتا قصوين كان سيدان وقعي أمضوم حي كل من أمضوم حي كبا بأين إنا نكم عبرق هذا inaan ku cibro qaadano dadka luminaya maxay yihiin shaydaanka ibliiska iyo cawaantiisa iyo dad madaxa oo jihadi iyagu ka lumay oo indhoolayaal ah baa waxa ummadda inay meel xun ku guraan. Luqada mucaasirka ah xataa dadka daraasaadka siyaasadda sameeya way isku waafaqsan yihiin, ummadaha baaba'ay ee faqiirka, cudurka, dhibaatada, gaajada, yaa dib u dhaca ku jira ummadahaas iyo ummado kale hormaray. Maxaa dhacay u dhaxeeya? Sababtu maxay tahay? Hal khulaasay oranayaan,
eliitkooda iyo dadka xukuma kuwaanbaa corruption iyo dibudhac iyo gumaysi ku haya oo dantoodii iyo caqligoodii maamushay koox yar baa maamulatay oo go'aankoodii qaadatay ummadaha iyagoo hormar go'aankooda iyagaa soo ceshaday xuquuqdooda iyagaa ilaashanaya waxaa ma rabno waxaa soo ogolnahay waxaanama anfacdo waxaanu wadanay tuugnimo ma ogolin waxaan ogolnahay ammaan wixii aanu ku dhiibanay halkan soo dhig xisaabta waxbaa jira ummadaha nool waa saasay xisaabtaba ninkooda madaxda u ah ama madaxa u haya xabad shukolaataa ma xadi karo xabad shukolaata xabad nacnaca iska dhaaf lacag malaayiin xabad nacnaca ma isdaba marin karo hal nacnaca ma isdaba marin karo maha malaayin maxaa dhaha xaqoodii wey xuquuqdoodii wey inuu madax yahay macnaheedu ma aha inuu wax walba iska leeyahay saasay og yihiin laakiin ummadaha aan ogeyn ee iyagu madaxdooda iska daba nashlaya ee iska daba socda waa reerkayagii waa ini hebel baa dowladda noogu jira annaga in hebel baa annaga noo ah baalkii oo no qaybtayada annaga qa oyn hebel muxuu ku siiyaa oyn hebel maxaa ka heshaa oyn hebel muxuu xuquuqdaadii ka bixiyaa oyn hebel tacliim muu ku siiyaa wiilkaaga iskuul muu sameeyaa caafimaad muu sameeyaa isaga laftigiisan caafimaad ka samaysan macalasaf dadkaasoo kale xataa markii ay iyagu dhibaatoodaan dibado kale loo qaadi waddamo kale la geyni lagu soo daawayni wuxuu xataa garan waayay dalkaaga adigu aad leeda iyo dadka aa xukunto ama dadka aad mas-uulka u tahay meel adiga xataa lagugu daaweeya ka samayso xataa uu kari kari waayo toban sano labaatan sano soddon sano intuu sameynayo waa eliyad dadkaas kugu qur-aanka suuratu saba ka sheeganaysaa walow taraa idi aalimuuna maalinta qiyaamay taagan yihiin yarjicu bacduhum ilaa bacdin ilqowl yaquulu ladiina istakbaruu yaquulu ladiina istudcifuu liladiin istudcifuuna ma taqaanin alladiina istudcifuu ma taqaanin waa inaga wey waa intaan xuquuqdooda oqon wey waa inta caqligooda aan xorta ahayn wey waa intaan qabiil aan ka xoroobin wey waa inta inay ilaahay keliya addoon u yihiin aan ogeyn waay waa inta inay xor yihiin aan ogeyn waay waa inta inay iimaankooda ilaahay keliya addoon u yihiin aan ogeyn waay marka bani aadam kale uu addoonsado ama caqligooda addoonsado waay iladiin istudcifuu lowlaa antum lakunnaa mu'miniin bay leeyihin qiyaama haddaydinaan idinkaa waddadii naga lumiyey idinkaa qur-aankii naga lumiyey idinkaa maaragtay diintii naga lumiyey idinkaa dastuurka iyagii ilaahay naga lumiyey markaasay kuwii kalena u jawaabayaan bal kuntum mujrimiin anaxnu sadadnaakum can ilhuda bacda id jaa'akum walaalayaal ayadan ma u malaysaan inay maanta ka hadlayaan baarlamaanka dhexdiisa ay ka hadlayaan ma u malaysaan ma u malaysaan mase maya aayadahan waxay kala xukumayaan dadka idinku aa u taqaaniin madax bay noo yihiin oo aad ku raacdaan indha la'aan oo aad ku raacdaan qur-aan la'aan oo aad ku raacdaan hanuun la'aan oo aad ku raacdaan danihiinna xataa inaad ilaashataan la'aan aad ku raacdaan oo aad tiraahdaan waa reer hebel waa inaad erkay waa in berito isna uu kunkiri anaxnu sadadnaakum can ilhuda managa anagu islaamka idiin diidnay managa anagu qur-aanka idiin diidnay inaad dastuur ka dhigataan managa anagu islaamka idiin diidnay inaad isku xukuntaan managa idiin diidnay saasuu ku leeyahay bal kuntum mujrimiin idinkaa mujrimiin ahaa oo dembiilayaal ahaa bal makru layli wannahaari itaamuruunana an nakfura billaahi markaasaa la calaacali ilaahi subxana wa tacala labadaba wuxuu leeyahay kaxaya labadaba xagga isugu geeya naarta isugu geeya wax cudurdaara ay leeyihiin kuwan ducafada ahna ma laha haba yaraatee markhaatigii waa ka kitaabka qur-aanka inoo sheegaya sidaas darteed walaalayaal ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan cibro noogu sugayaa inaanu ku cibro qaadanno waxaa kaleeto oo suuradda cibrooyinkeeda haddii aan wax yar ka tilmaamo waa midda u horeysa ee qur-aanka kariimka ahi maqsuudkiisa dhan waxa inuu ilaahay ku baro rabbigaa inuu kugu xiro saas darteed walaalayaal haddaan rabno rabbi subxaanahu wa tacaala aan ku xirnaano adduunka innagu inaynu madax u noqonno inaynu sharaf yeelanno rabbi inaynu ku xirnaano rabbi inaynu ku xirnaanona waxaa naga xig qur-aanka inaan ku xirnaano waay qur-aanka inaan ku xirnaano waay oo fahamno labo qisada qowmu saba waxaan usoo qaatay wayna shabahdaa meelaha qaarkood bay naga shabahdaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qowm uu nicmeeyey nicmooyin badan uu siiyey wuxuu siiyey dhul barwaaqaah hawo fiican hawo macaan kulayl ziyaada lahayn qabow ziyaada lahayn cudurro iyo dhibaato iyo maaragtay kanaco iyo wax duulaya xataa bay yidhahaan culimmadu xasha aan lahayn
يا هو معان وحو إلهي سيئ نبت قليو وحو إلهي سيئ مريه يرزقي يأمارة يسفضد أي أهليان مركاسي وحاسونا كوكفريان ويكو كفريان هذا كهربان وحان كؤري حاضرات كقاركوت وقتي أنا أساس أسي فوقين صوماليا تضبعتني يدي هرانك يدي مركان أرضي قاها إيه مقالة مقدشان تشوكي مصروف كيقول لبشلين بوها لبشلين مالك يوردن ولي هو وقت الدنبقه لكي فريحوها والله عقد السياد لبشلين two shillings هالك دولارنا صدح شلين بوها سوى دنبا أنك إيه دولار كواسنين ساسانوه بس قرب سعني دولار كهذا دونك مانت حكومة صدح يلا واتمكم بسو قرتينا أم لينا انتين بضان أما لا واتمكم أو شلين هالك دولار إنو يهي لبا شلين شلين كلية هل شلين كلية أنا يا أرضي يا صاحب كيا وأكون درج جرني عشة كاملة أو فلة ما قادن جر موف مرق هيرب وضته موس كي وضته فروت كي وضته بي وضته هاي هاو بانت انت كدب فهل شلين واحد شلين كلية يا سو رغد العيش ما انت فضوط سو ما رزق فضوط سو ما إلى يسبي يا هبين كينا مقالة سيدة أدونتو أو سعوتو هبين يمالن وقت أدونتو ليدو يا عبد العزيز تاكين مالنو هبين كل لحظة عبنو وتدوى ساعة عبنو مدينة أما هضن أما أنكو تغنى أنا برافر كلي قادو اسكو سعوتو واحد نانك بقيهن عدنا نانك بقيهن بل ودنك جيس إلى جيس أدكو سعوتو أمني لبدا سو إلهي كوشي قوم السبع مركي أي ديدين رير سبع واد ديدين نبت قليا دي بي ديدين و بربريا نجا قاضي دهن عيش كيف الله نوا كدالين نجا قاضي دهن الله بدي بقول لك حيوبي وحال لو جبت الله بكله تو عكس جوا ضد جوا أو آه ماشي نبي تقولي هذا وحال لو جبت دلي عبسي إياه كلا قيب سنان إياه تمزق الدون كلو جو كلا فيدي لو جو كلا طور قبل بمل لو جو طوري نعمدينا قاچو إياه لو جبت دلي لباس الجوع والخوف إلى قوم صبا وحير ومزقناهم كل ممزق والله مركا أستراليا تغو أمريكا تغو يوروب تغو ودن كإسويدن كل يهبان وحن مرك كنتن مقالو وحكم بدا مركاز مقالو والبطولة والبا قبل الصوماليين وقوتيك قبل لطوري سال قطوري مش وكحق لقطوري وكحق لقطوري وقويقا وقويقا فينلاند وروشك لحيد إلى طولي وكم بدا baan ugu tagay gabalka halka ku tuura lagu tuuray aayada ugu soo dhacay wa mazaqnahum kullu mumazzaq in fi dhalika alayat likulli sabarin shakur id ka soo saari karta ma jirto united nation kama soo saariso eu kama soo saariso african union kama soo saariso id ka soo saariso ma jirto ana hayn rabbi subhanahu wa ta'ala iyo noqoshadiisa iyo tawad kings waxayna ku dhacday waxayna ku socono hada qabyaalada iyo raacitaanka ummad aan waxba ino hayn ومد عن وحبة إنه هين يضد عن وحبة إنه هين يضد عن دنت على كبل هين قبيل كلي هنا أتاجرتو إسلام نمما شرف نمما حر نمما بني آدم نمما هذا ديو سومالي وقاعد هاد دربا إبرد القصة إنه تسوني سو تاسوي تاس أنا ربنا إن قادنو أو أن كبر قادنو قصوي إنك وحى إله سبحانه وتعالى إنه قط صالينا يو إله سبحانه وتعالى وحن كبريا توفيق ليس إنه نوافجيو كتاب كيس كوا كحرنا إنه إله نقدجو كوا كبر قاتا إنه إله نقدجو ومد الصوماليات مسلم كا إنه إله نبتجليو يبروا قدول كوا كسيو إله قلب جود إسوسو جيدو ولا تنمو يمدنوا إله سبحانه وتعالى أوسيو شرف يبروا قنا إله سبحانه وتعالى الدنيا آخرة وكسيو توبضنا إله سبحانه وتعالى ونجا قبله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.